way goorta la joog leejarka waxaa jira wax loo yaqaan balancing. Waxaa la rabaa dhibitkii creditka inay is balance gareen isla ekaadaan. Marka balancing la sameynayo, akoonada la xiraayo waxaa la sameeyaa laba sadar oo dheeraada waa lagu daraa. Sadarka ugu hooseeya marka waxaa la sameeyaa totalada lagu qoraa, labada dhinac baan totalkooda isku soo dareynaa. Tusaale dheer, dhinaca dhibitka haddaan ku hormarno waa 8,000 oo meela iyo 700 oo meela isku dar, waxay noqonaysaa 8,000 iyo 700. Marka totalkeena wuxuu noqonayaa 8,700. Waxaa labada dhinac isla egyihiin. Waa dhinaca kale haddaad fiiriso, waxaa ku jira 400 meela iyo 700 meela, waxay isku noqonaysaa 400 iyo 700. Marka dhinac yar lama qoro, waxaa la sameeyaa maadaama aan idin labada dhinac isla ekaadaan, xaggan waxaa la raayaa inay noqoto tan weyn inay la ekaato 8,000 iyo 700, waa inay noqotaa 8,000 iyo 700. Meeshana waxaan ku haynaa 400 iyo 700. Marka 470 si 8,700 ay u gaarto, waxaa ka dhiman labadooda kala jar. Waxaa leenaa 8,700 laga jaray 470, waxaa ku soo baxaya 8,230. Marka halka ka sarreysa qaybta yarba waxaan kusoo buuxinaynaa intii dhinayd, oo ah 8,230. Hadda marka goortaan dhinaca creditka isku soo dardarno, waxay la ekaanaysaa 8,700. Marka labadii dhinac waa isla ekaysiinay. Lambarkan ah ku buuxisa meesha boos buuxiska ana waxaa loo yaqaanaa balance carried forward. Waa magaca u bixin lahayn weye. Ka kalena aan balance gareyno ledger wala koom walba waa maxay qaabkaas loo balance gareeya. Marka waxaa samaynaysaa dhinaca creditka isku soo dar, dhinaca debitkana isku soo dar, dhinaca badan fiiri. Marka 700 haddaan ku daro 500 waa 1,000 iyo 700 wey waa totalkeyga weye. Dhinacan kale waxaan aragnaa waxba kuma jiraan, waa zero weye. Marka waxaan isku ogeyn labada dhinac waa isla ekaadaan weye. Dhinaca yarba waxaan kusoo buuxinaynaa marka sadarka sarreeya 1,200 inta ka dhiman, maadaama zero la taagan yahay waxaa ka dhiman 1,200. Marka waxaan leenahay hadda marka labada dhinac soo biiro dhibidii creditkaba waxay noo noqdeen totalkooda 1,200. Waa qiima aan ku buuxina meesha waxaan u bixinaynaa balance carried forward. Balance kareentuna waa noocaas weye. Soo koobno, waxaan sameynaynaa balance haddii lagu dhaho dhinaca creditka isku soo dar, dhinaca debitkana isku soo dar, kan weynaada mid baa weynaanaya. Hadhow marka labadooda soo kala jar, dhinaca yar lambarka ku buuxi. Marka waxaa u bixisaa balance carried forward. Waa inta yarna iska xifdinaysaa sheega meesha ku qoran haduu yahay asset ama liability ama capital, waa balance sheet item. Waxaa la sameeyaa sanadka xiga baa hore loo qaataa. Haddii aanu ahayn revenue expense uu yahay sheyga income statement-ga aadi jirana, income statement-ga baa loo xabilaa oo lagu qoraa. Intan sidoo xifdinaysaa aad u bilaa.